kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee daawanaya marka leeyahay barnaamijkeenii dhulmar ee horfadhi media daawadayaal maanta waxa barnaamijka inoogu aamartay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliyeed marwo xaliimo ismaaciil ibraahim oo kamid ah isla markaana kamid ahayd waftiga soomaalida ee ku sugan dalka mareykanka gaar ahaan magaalada new york marwo magacaygu xaash kusoo dhawow horfadhi media ee barnaamijka dhulmar waxaan jeclahay anoo kaga mahadcelinaya waqtigaaga ciriiriga ee nala wadaagtay in aad dadka soomaaliyeed iyo annaga nafteeda badan war naga siiso halka ay idiin marayso diyaargarowga doorashooyinka qaranka soomaaliyeed iyo suurtagalnimada doorasho ka dhacda soomaaliya. bismillaahi raxmaan raxiim. barnaamijka dhulmar oo aad aan usoo dhaweynayaa waa mahadsantihiin. wax mar kasta waa sheegaa waxaa idhaha marka annaka aan miidiyada ka hadlayno waxay noo tahay fursad oo waxay ka mid tahay wacyigelinta aan dadka soomaaliyeed ku wacyigelinayno doorashada iyo meesha ay marayso. doorashada waxaa soo qaadanaynaa qeybta farsamada. qeybta farsamada annaga waxaan ku wadnaa April 2017 aan qorsho shaqo samaysanay. qorshihii shaqada aan u samaysanayna sidaan ugu talagalnay uu ku socdaa oon u samaynaa. waana waxyaabo badan oo halhal inaan kuugu qaado. maxay maraysaa tababarada shaqaalihii iyo shaqaalihii dhisidiisii iyo xafiiska dhisidiisii waxay marayaan meel fiican. shaqaaluhu 9 ku bilaawdeen 2015 July oo guddiga ahaa. haddana waxay marayaan 128 muxuu ahaa shaqaale aa la maraaya oo howlwadeenna oo doorashada ka shaqeeya. waxaa xafiiskeenu wuxuu ahaa keliya awal xamar. waxaan gaarnay alxamdulilah 5 dowlad goboleed inuu xafiisyo nooga furan yihiin oo arrimihii doorashada ah lana tababaray shaqaalaha sayta u diyaarsan yihiin inay doorashadii qabtaan. waxaan diyaarinaynaa in aan markii hadda diiwaangelinta aan bilaabanay inaan qaadano ilaa shaqaale aada u tiro badan oo gaaraya muxuu ahay 100,000 gaaraya oo ka shaqayn doono diiwaangelinta 10,000 gaaraya. hadda dhankaas waa dhanka shaqaalaha. haddaan kasoo qaato dhanka sharciyada waxaa jira sharciyo badan. waxaan haysanaa sharciga doorashada oo sharciga xisbiyada oo baarlamaanka uu soo ansixiyey 2016 aakhirkeedii. waa ku shaqaynaa muxuu ahaa oo xisbiyada ah. sharcigaas marka waxaa ka hoos baxaya xeerar badan si xisbiyadii loo diiwaangeliyo. xeerarkaas ayaga intooda badan waa diyaarinay intooda ugu intii ilaa xisbiga wuxuu soo maraa 2 heer. heerka ah diiwaangelin buuxin oo kumeelgaara iyo diiwaangelin muxuu ahaa ah joogto ah. diiwaangelintii kumeelgaarka aheyd aadaan ugu shaqaynaa xeerarkoodii. ayaga tii joogtada aheedna waa diyaarinay oo dhowaanaan sugaynaa markuu xisbigu soo buuxiyo waajibaadka uu farayo sharciga xisbiyada markuu soo buuxiyo inuu noqdo xisbi joogta ah oo geli kara tartan siyaasadeed geli kara tartan doorasho geli kara. waxaa kaleeto oo waaxdaas sharciyadu iyaduna ay diyaarisay haweenka sidii loola dhaqmi lahaa, dadka naafada sidii loola dhaqmi lahaa, sida diiwaangelinta loo samayn lahaa, sida wacyigelinta loo sameeyo, maalgelin dhaqdhaqaaqa iyo maaliyadda xisbiga sida loola socdo. marka waaxdaas waxay ka shaqaysaa sharciyadii oo dhan. doorashana waxay ku fadhidaa sharci. haddaan sharci jirin doorasho ma dhaxayso. waxa keliya aan sugayna waxaa waa sharcigii weynaa oo doorashada ah oo shuruucdan dhan hooyada u ahaa oon waafajin lahayn haddii ilaahay idmo. waxaa waaxda waxaa jirta marka iyadana wacyigelinta iyo muxuu ah baraarujinta iyo miidiyada qaabilsan iyadana shaqadeedii sida loogu talagalay wadataa. waxay diyaariyeen kurukulum lagu dejinayo waxay aada ula shaqayn doonaana si aada u dhow ula shaqayn doonaan ururada bulshada oo ayaga ah kuwa meel kasta joogo oo dacwadan faafin karo haddii ilaahay idmo. waxaa kaloo jirta qeybtii xisbiyada. mar horaan bilaawnay diiwaangelinta xisbiyada. mar kasta waa soo dalbadaan dadka, waa la baaraa waxyaabihii uu sharcigu ku xujeynaya, sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada aa laga fiiriyaa.
maantana waxay maraysaa ilaa 57 xisbi inay si ku meel gaar u diiwaan gelsan tahay laakiin weli ma hayn xisbi si joogto ah ee u diiwaan gashan shirar badanaan la qabanaa aan ka wada hadlayna arrimahaasi ee wacyigelin badanaan u sameynaa waxyaabo badanaan isla asli ansixinaa annagii xisbiyada ku meel gaarka ah si ay ugu gudbaan xisbi muxuu ahay buuxa waana ku jiraan shaqadoodii waa ku howlan yihiin hadda waan dhowaana way imaanaysaa waxaa kaloo jirta waaxda howlgelinta waaxda la dhaho waxaa waaye operationkii rasmiga ahaa oo doorashada ahaa waxay diyaariyeen habka doorashada loo galaayo waxay diyaariyeen habka diiwaangelinta loo sameynayo waxay diyaariyeen ugu horreeya markii hore ay soo sameeyeen waddankan doorasho ma ka dhici kartaa iyo waa ka dhici kartaa in dadkii laga soo ogaado waxaa la tegay ilaa 24 degmo oo soomaaliya ka mid ah iyo 6 waddan oo dibadda ah la tegay oo sida ay ka mid tahay Virginia, Minneapolis, Toronto, Ottawa, Sweden waxaa laga tegay muxuu ahaa Stockholm, Ingiriiska laba London iyo Birmingham laga tegay, Kenya oo la tegay intaasoo ummad ah. Khibrad baa loo lahaa. Waxaa lagala soo tashanaya warsee idin la tahay doorasho waddankan ma ka dhici kartaa ma la rabaa mase lama rabo mase qabiilkii la rabaa inaan ku jirno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ugu tagtidna waxaa waaye waxay rabaan inay doorasho aadaan qofku wuxuu rabaa inuu intuu codkiisa baxsado qofku isaga raba uu keensado laakiin qof korka looga keenin oon looga waxaynin waaxdaas wax badanay haddana waxay sameeyeen survey oo ay ku sameynayaan haddaan dadka diiwaangelinayno habkeen u sameynaa diiwaangelintaas sahankaasi sabab ma qalin aan ku qornaa qofku inta la qoro orod codeeha orod mise biometriga la sameeyaa qaab tiro qofku ku soo noqnoqonin madaxdii marka dowlad goboleedyada iyo shacbigii iyo dadkii oo dhan waxay qabaan in biometric uu noqdo tirada lama yaqaan suu qofku labada jeer u codeen soomaali aaminaada xoogaa waa yar tahay marka qof kasta wuxuu rabaa wax uu ku kulsoon yahay inay dhacdo biometricgaas oo runtii boqolkiiba boqol aan la dhihi karin laakiin haddana xakin kara inuu qof xadidi kara aada u xadidi kara kaas sarveygaasi soo sameeyeen markaas kadibna waxaa lagu shaqeeyey sidii loo sameyn lahaa waxaa jirta waax dhan oo qayb dhan oo g i s ka noo qaabilsan oo ka shaqeysa arrimahaas oo dhalinyaro soomaaliya ay aada u barteen oo ay ka shaqeeyaan markii hore si satellite ahaa waxaa lagu soo ogaaday inta goobood ee soomaali laga codeyn karo waxay la fiirinayay degaanada dayax gacmeed 400 qoys meeshay degan tahayba in hal goob laga sameyn karo dayax godmeedkii marka waa la tegay baabuuraa la qaatay meelihiiyaa la tegay meel kastaa lasoo hubiyey meelo saxay noqdeen meelo mar hore laga guuray noqdeen meelo kale meelo cusubaa sameysmay waxaa lasoo sameeyey hubin waa lasoo sameeyey waxaan isla qaadanay inta badan inay noqoto meelaha lagu cadeyn karo goobaha ay dowladdu leedahay sida iskoolada meelaha xanaanada caruurta dhismayaasha waaweyn ee dowladdu ay leedahay goobo badanaa marka hadda lug inta la tegay la istaagay lasoo cayimo lasoo fiiriyey wasaaradda waxbarashada ay noo socotaa hadda marka sidii aan arintaasi uga dhabaynahayn waxaan kaloo diyaarinay nabadgelyada cidii nagala shaqeyn lahayd goobta ma iska tegi karna meeshaan waa la tegaa ima la tegi kara cidii dhehelaad dowladdu waxay saxiixeen wasaaradda amniga wax inta ay ka koobnaan karaan dowlad goboleedyada sidoo kaleeto dowlad goboleedyada booliiska qolo kasta heerkeeda uu ku jiro oo ay ka shaqeyn karaana iyadana aan sameynay oo noo diyaarsan mar dhow waxaan rabnaa inaan diyaarino maadaama guddigu uu mas-uul ka yahay xataa dacwooyinka ka imaanahay doorashadii in waax noo qaabilsan inaan sameyno oo cabasho oo dad mas-uuliyiin oo waddankan soomaaliyana yaqaana dadkana kale yaqaana khibradna leh inay shaqadaas noo qabtaan iyadana aan wadnaa marka waa war fiican aan marwo arrinta uun u baahan in dadku aada iyo aada u fahmaan waxa weeye waxa aad dhammaan inta badan howlahan idii qabsaboo dhan waxa weeye waa waxyaalihii sahanka ahaa iyo baahiyihii loo baahnaa xagga tirakoobka haddaynu ku noqonno doorashada waxay ka mid tahay dabcan waana guddiga howlgelinta qayb dhan oo aada samayseen sidaad ii sheegtay marka tirakoob saxa ma laga hayaa horta soomaalida say u noqo cidna isma tirin sayna ognahay ilaa hadda tirakoob saxa ma la haya oo
aad oran karto waa lagu karsanaa kara mise jira haddii aad muulil tirakoob sax lahayn qorshe aad tirakoob sax ku samaynto waxaan ugu qasbayba inaan diiwaan gelin sameyn diiwaan gelin codbixiye aan sameyno mana wax Soomaaliya ku bilaabanayo adduunka wadamada oo sideenoo kale to dagaalada ka soo daala oo soo kacay doorashooyinka sameysanaya oo isku kalsooneen dadkii maxuu ahaay ee soo kala dhex gashay maxuu ahaay shakigu soo dhex kalay waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo codbixiyaha diiwaangelinta codbixiyaha qofka codbixin karaa la diiwaangelinayaa caadiyana waddanka tiradiisa nuskeed ah codbixin karta markii la fiiriyo maxaa jir qaar waxay ku harayaan under age ilmo dhalinyaray ku haraan ilmonimay ku harayaan qaar waxay ku xiraayeen dad jiran oon soo kici karin oo muxuu ahaay isbitaaladii ama ku jiro dhaqaaqi karin ama maskaxiyan aan fiyoobeen qaar waxay ku harayaan kuwa xabsiyadii ku jira oo haddii qofka la xukumo uusan dembiga lagu xukumo uusan doorashadii geli karin waxaa kaloo ka haraaya dad badan oo markaas shaqadii ku jira oon codayn karin waxaa ka haraaya Soomaaliya dad badanaa dibadda ka jira intii dibadda ka jirtana way ka haraysaa waxaa kaloo ka haraaya Soomaaliland oo kaleeto oo maanta doorashadii aan ka qayb geli karin ilaa ay Soomaali iyo Soomaaliland ay wada hadlaan wax ku heshiiyaan ee ahaanayso muxuu ahaay arrin kale laakiin dadka shacabiga Soomaaliland oo doorashada raba waxay imaanayaan goobahaas doorashadu ka dhici karto santuuqii aan la geynaynin Soomaaliland waata arrinta Soomaaliland dadka bixin madama aad xustay qorshaha in Soomaaliland lagu daro ma meedika ka saaray mise beesha caalamkan oo galay mise yaani waaqaca ayaa saasiri sadex arimood ka badan waxaan ku shaqeynayna waxaan doorasho ka qaban karnaa meeshaan nabadgelyo ahaan iyo siyaasad ahaan aan tegi karno nabadgelyo ahaan meeshaan aan tegi karin waxaa ka mid a meelaha shabaab ku haysto ma tegi karno Soomaaliland waxaa meelaha siyaasiyan aanan tegi karin ay ka mid tahay marka dadka meelaha aan shabaabka jooga ku nool iyo dadka Soomaali ku nool Soomaaliland ku nool oo raba doorashada inay ka qayb galaan waxay imaan karaan meelaha nabadda ah oo siyaasiyan la tegi karo oo doorashadu ay ka dhici karto marka waaqicaydii waa tahay santuuqa aanan geyn karin maahane maxuu ahay doorashadu way ka mid yihiin waa tahay marka ay noqoto arrintu dhinaca kale aan ka fiirino dhinaca dadka aad u gudbisan ama la wadaagtaan qaabkan aad wax u astayseen ama aad warka ku celisaan dawladda kaliya warka ku celisaan mise maamul goboleedada xisbiyada qaran ee mucaaradka ee aan dawladda ku jirin iyo shacabka Soomaaliyeed ba yacni kursadeeda taa leeg balse guddiga waxaa la yiraahdaa guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka dawladda kaliya meel ugu ma xirna dawladdu waxay mas-uul ka tahay inay doorashadii qabato ee qabata micneheeda waxaa waaye imkaaniyaadka lagu qabanayo inay diyaariso maxaa yeelay ayadaa dawladdii ayadaa maanta gacanta ku haysa dhaqaalihii marka waa inay dhaqaalihii ee u baahnaa guddigan institution-kan taagan oo ku shaqeyn lahaa waa inay keento waa inay nabadgelyadooda ilaaliso waa inay u suurageliso guddiga inuu doorasho qabtaa dawladda horta intaasaa laga rabaa waxay kaloo muxuu ahaa qasab ah dawlad goboleedyadii iyo shacbigii inaan si joogto ah xiriir ula leenahay in aan muxuu ahaay taasaana keentay xafiis inuu nooga furan yahay dawlad goboleed kasta oo ka shaqeynayo oo guddiga doorashada xafiiska guddiga doorashada madaxa banaan yahay waana la ogyahay ama dawlad goboleed ha noqoto ama dawladda ha noqoto waxa aan ka shaqeynayna inaysan wax siyaasada ahayn ay tahay arrimaha farsamada naloo idmada waxaa guddigan dastuurku wuxuu leeyahay waxaa loo idmaday in uu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo doorashooyinka madaxweynaha inuu qabto marka marmarka qaarkood khilaaf baa jira maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ee dowladda dhexe soo kala dhexgala hadda sida ku hadir qaarkood taagan yahay ka waraysa arrintaas oo kale sabaydii saameysa annakana ma saameyneyso annaka waxaa technically hawsheenaya qabareynaa technically shaqadeena wadata arrin siyaasadeed ma wadno ayaga markay soo heshiiyaan ay noo keenaan nidaamka ee doorashada ku dhaceyso oo hadda sharciga doorashada u baarlamaanka yaalana loo keeno kaasaan ku shaqeynaynaa annaka marka doorashadu soo dhawaato hadday inoo soo rogasho idinku haddana waxaad hamigina waxa weeye doorasho hal qof iyo hal cooda waanad sheegtay inaad shaqo badan qabateen hadday marka doorasho soo dhawaato hadii khilaafku sii socdaan oo dowladda dhexe dhulka qaarkoodba ay saarto yacni xanimaad xadidaad ay saarto sidaa darteed oo kale sidee arrintaas ugu diyaar garoobaysaa
هذه waxaa weydiinaysaa su'aasha si cid xannibaad ka inta ama cid isdiidan ama siyaasiin anaga kana shaqo kuma anaga doorashada ma qaban karnaa hadaan lagu heshiinin anaga doorashada dariiqii loo marayaan qabanayna habkii loo qabanayay laakiin waxaan qaban karnaa doorasho lagu heshiiyay oo nala yiri doorashada noocaas iyo noocaas ay tahay meeshaas iyo meeshaas aan ka qabanaysin waa tahay marka hadeerto idinku waxaad weelaysan shacabkii Soomaaliyeed ee doorasho raba idinkuna waxaad sheegteen inay isla doorasho qaban kartaan haddii gudigii loo igmadeeyay ila hadeerto jawaab ma ka heshaan marka maamul goboleedadii dawladdi dhexe hay'adihii ay khusaysay leedii gudi farsamoon baa tahay xiriirkeena annaka waxa waa ii jawaabteena sharciga doorashada sharci doorasho in loo dhiibo oo la yiraahdo waa kana doorashada ku shaqeeya sharciga doorashada kaas waa xiriir baarlamaanku ma ansixiyeen baarlamaanku yaala wali ma ansixin dhaqaalaha doorashada ku baxaya ma qiimeysa intuu yahay ila cad yahay ilaahad waa nooc cad yahay si fiican u noogu cad yahay waa kala qaybinay qayb qaybo waa qayb inay dawladda bixisaan rabna qayb hay'adaha caalamiga ah bixinaya muxuu ahaa saasay noogu kala qaybsan tahay dhaqaalo dawladda waa garanay weli waa laalantahay hay'adaha dawladda hadda qayb way bixisaa oo mushaaraadka shaqaalahaas aan kuu sheegayay laakiin tii codaynta ka hadlay lacagtii codaynta tii qalabkii lagu soo gadaayay iyo shaqaalihii ku meel gaarka ahaa qalabkaas ka shaqeyn lahaa iyo amnigii waa laalanta waa runtaa waa tahay tan kale beesha caalamka ku xidhan iyagu maxay ka dhahay beesha caalamka ilaa iyo hadda meesha aan soo gaarnaba iyagaana soo gaarsiiyey way nagala shaqeeyaan wayna wadaan wayna indhaynayaan oo way sugayaan sharciga doorashooyinka laakiin howshu waa wadnaa waata ugu dambeyntii xalima adoon kaaga mahadcelinaya waqtigaaga dadka ku dhaqan dhulka aad sheegtay ee shabaabku jooga ee ayaga amni ahaan aan loo tegi karin iyo dadka ku dhaqan Soomaaliland oo ilaa hadda aynu joogno aan marxaladan siyaasadeed iyo guddi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya aan ka mid ahay ma jirtaa qorshe aad ugu talagasheen oo aad ku keeni kartaan dhul tusaalaan kuwa shabaabkana dhul nabadahoo dadku hadday u helan yihiin iyagu inay codkooda dhiibtaan oo codkooda ay tuurtaan ama dadka Soomaaliland ku nool ee ayagu doonaya inay ama kama mid ahaa midnimada Soomaaliya iyo qadiyada Soomaali weyn inay wax la qaybsadaan doonaya wax arintaa wax discussion wax wada hadal iyo wax agenda ama kaliya horta waxay ku xirnaanaysaa doorashada sharciga doorashada la qabanayo nooca uu yahay oo la soo saaro hadda midka la geeyay wuxuu leeyahay doorashadu hal wada hal deegaan doorasho ay noqonaysaa oo micnaheedu uu yahay xisbiyadu meeshay rabaan inay tegi karaan xisbiga kasoo qaado oo dhagax la yiraahdo waxaad ka fureysmaay waxaa ka fureysaa dhowble waxaad ka fureysaa muxuu ahaay gedo meelahoodo dhan waxaa ka fureysaa jawhar waxaa ka fureysaa camar waxaa ka furay balcad waa soconaya ilaa boosaaso aad tagtid aad xisbigaaga ka furanaysaa codadka aad heshid waa la iskugu kaa daraayaa liiska xisbigana waa keensana oo dadkaagi isu dheelitiran oo adiga aad soo samaysatay muxuu ah kuu diyaarsan oo hadhow aad siinaysid kuraasta codadkaa heshid intaa cod heshid aad siinaysid marka waxaa la dooranaa waa xisbigaa la dooranaa codadkiia la iskugu keenaa qofka ama ha joogo Soomaaliland ama ha joogo muxuu ah meel aan la tegi karin oo shabaab ah intaasoo cod oo dhacda aa represent aa mathalaysa muxuu ahaa dadkii mathalaysa meelaha aan nabadda ahayn dadka hadday soo gaari karaan goobta oo codbixinta oo nabadda waa imaanayan wayna ka codeynayaan haddii nabadgelyada ay u diidana waxaa mathalaya codadkaas kale oo tirada badanaa mathalayataas baarlamaanka lage Soomaaliland sooma haddaba xisbiyadeena kuwa waxaa hogaaminayaan oo guddoomiye u yihiin Soomaaliland dadka soo jeeda ee u yihiin Soomaaliland ayada doorashadeeda waa qabsatay ummadda Soomaalinimada rabtana doorashada meeshay ka jirtay kala qayb galaayaan ay ka waxeenaan haddaba ilaa 26 kursi miya ilaa way ka badan tahay 30 markii la isku dardaro kuraasta oo Soomaaliland oo haddaba baarlamaanku ku jiro baarlamaano ah oo wasiiro ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah aa jira waa tahay marka waxaa la odhan karaa arintaas muwaadinku isaga ka mas-uul inuu soo gaaro goobta codaynta haduu gaari soo qaadanayo haduu soo lugeynayo halkaanay saantahay Mareykan qofku waa inuu isaga tagaa uu tagaa uu soo codeeyaa laakiin miisaaniyad loo gaadiid loogu diri karo iyo waxaas ma loo diraa halkaan ma jirto ugu dambeyntii maxaad rabtaa inaad ka faa'iidaysato maadaama aad hadalkaaga ku bilowday in warbaahintu ay tahay fursad aad dadka ku gaarsiisaan codkiina
وما حي فرينت عددك وشيء جسي بلنقاتك أحصورتك قال لماذا إنا إديك هذا جدتي وإتكلا هذا حدود هذا وقرنية أنت أدو دير سنتين أدو دير سنتين دورشة يكرسوني ذا أتسيكر تشعبك الصومالية إن دورشة حلالة أبقى بكرتان أود نقول إيه نقول تيجي دينا ليهين لبعض كوني لبعض كلمة الصومالية كون ما أهل لبعض ما أسدح من ما أفر ما أنت أن أشيء إنه إن أن دورشة قوان كرنه ودن كان أي دورشة كان لعي كرت لون باهنيا ودن كان إن أي دورشة كل بعضه سئ أوجب إحنا وريج عن قلت كاه عن كجرنه وحواحين دابنا حين دابنا سئ أوجب إحنا أريدنا وقفرنته وقف الصومالية وأقول لي إنه قف كورة وعذين كره ما أهن إن وح لكل من لكل إنه وحوي لقوم ويدين على دورة شذي هبب كأي مريس إيه برسيس كده قف كوحو كويدين على مصاب حكرة قف كوحو فيرنا على مصاب حكرة أنت رادين نتيجة ذي ورادين على أنتو برسيس كور ماشى أنا قلدن هلا صحي ماشى أنا قلدن صعد ورادين على نتيجة ذي دورة شن النتيجة ذي لما رادية والصور إسال دور شذا هب كذا الصور إسال على الصور ذا على لوحية كان أقل ذا كان توصل لكن قفك أنتوا من سنة هاي 4.5 إن شاء الله كويمت هدانا أفرق هنا دور شكل ما دعيسه ورأيده قبيل الذي اللي سد اللي تركره دور شذا دعيسه إلا أنك جارنا مركز دمبة إن قبيل بلسك إلوه لكن هاد ما دام بوقت ولي إن هيسه وحوي ولا روتينايا لكن وحوي هرت يريدان عن فرنه aan ka baxno dhowr qof inay ku soo noqonayso meesha oo dadkii kalena aysan awood lahayn shacabiga waxa xaq u leedahay inaa xal dhibaato noqotiin waxa xaq u leedahay inaa wasiir noqotiin waxa xaq u leedahay inaa siyaasadda dalka ka qayb gashiin mid kale oo taas ah ku ay ku heli karaan shacabku waxa way doorasho qof iyo cod in la galo oo fursad la badiyo fursadaha dadka la siiyo la tartamo intaas aan dhig markaa waxaan leeyahay arintaas aan ka shaqeynaynaa nagala shaqeeya nagu garab siiya نوجس نمجليه محوها حتى هدان العق وينه العق أن نقص كأرور إن أنكو سمعينه أدي أد أيام هتصنت هاي مرو حليمة إسماعيل إبراهيم وأه قدوميها قد جم هذا حبنان دور شوين كقرقة سوماليا أو هرفورد ميديا برامج كسر دول مرقو رم سي مجال هذا نيويورك دل كم رايك إنك أيام مركز يوتيوب تعرف الله حريرة أريمها شقوين ك مركز دور شوين ك دل كسوماليا أدي أد بحليمة كوم هذا النية أما تصنت